بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دمانتين ينقو السلام يا مقامك يا ماموسك عن ميش كفر ديدان سلام كذب. وحن همبل يودر يا دمان أمد الصوماليات سنة قورة للحذانات ee kasoo wareegatay midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 1 July 1906 waxaa sharaf weyn noo ah inaan xuskaan maanta ku qabanayno magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo taariikh weyn ku leh dhaqdhaqaaqii xurriyadda iyo baadi goobkii dhisma qaran Soomaaliyeed gobolka mudug waa hoygii uu ka soo jeeday maskaxdii ka dambeysay SYL ee Yaasiin Cismaan waa hoygii ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay xilligii daakhiliyada ee Cabdullaahi Ciise sidoo kale waa hoygii ra'iisul wasaarayaashii 1 iyo 2 mudane Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa hoygii kuwii nafta isu huray ee Cabdullaahi Ciise iyo Muuro iyo kuwo kale oo badan waa hoygii ay ka soo jeedeen madaxdii horseeday heshiiska Gaalkacyo kadib dagaalkii ahliga ahaa ee 1903 Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Ciidi waxaan fariin iyo warbixin u dirayaa halgamayaashii SYL waxaan uga cudur daaranayaa inay raalli ka ahaadaan marxuumiinta waxa ay dhibsadaan waxaa dumay qarannimadii waxaa dumay midnimadii waxaa dumay soomaalinimadii waxaa dumay wadaniyadii waxaa dumay waxaa abuurmay kala irdhow waxaa abuurmay isnac waxaa abuurmay is-aamin la'aan waxaa hoos u dhacay hankii iyo haybadii ummadda Soomaaliyeed waxaa dumay noloshii shacabka Soomaaliyeed waxaa abuurmay qax iyo qaxooti waxaa kordhay barakac iyo gaajo waxaa samaysmay hoggaamiye kooxeedyo burcad badeedyo iyo argagixiso waxaa la yagleelay siyaasad hadafkeedu yahay hore haws socon iyo ila meerayso waxaa lala dagaalamay kala dambeyntii iyo isxaq dhowrkii waxaa la dhiirigeliyay hannaan siyaasadeed oo mugdi ku sii riday midnimadii Soomaaliya iyo xasiloonidii siyaasadeed oo ka hana qaada Soomaaliya waxaa sidoo kale fariin u dirayaa ubadkii halgamayaashii xorriyadda dhaliyay ee ku nool dhammaan daafaha dunida iyo Soomaaliya fariinteedu waxa weeye inay boorka ka jafaan dhaxalkii aabayaashood inay u istaagaan ilaalinta hantida qaaliga ahayd ee ay ka dhaxleen ee ahayd qaran Soomaaliyeed oo mid ah inay u turaan sooyaalkii qurxoonaa ee looga tagay ma ahan in xasuustoodu noqoto taallooyin loo dhiso oo meel laga taago xasuustoodu waa midnimadoo la ilaaliyo qaranka oo turxaanta laga dhowro iyo hagidda iyo hoggaamin horseedi karta walaaltinimo dowladnimo midnimo iyo horumar waxaan sidoo kale ku boorinayaa inaysan ka shaqayn wax dhaawici kara nabadda iyo midnimada waxaa si gaar ah shacabka gobolka mudug iyo guud ahaan shacabka iyo dowladda Puntland iyo Galmudug ugu hambalyeynayaa dhaqdhaqaaqa nabadeed ee ka socda gobolka mudug kaasoo aan rajaynayo in laga gaari doono looga gudbo siyaasadihii lagu rigaadiyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dumiyay qarankii Soomaaliyeed laguna dhaawacay xurriyadii taasoo laga soo minguuriyay gumaystihii oo ahayd qaybi oo xukun sirta aabayaasheen u sahashay xurriyadda waxay ahayd
markay garowsadeen inay meel iska dhigaan qabyaaladda oo ay noqdaan qolo qura, taasoo geysiisay in Cabdullaahi Ciise iyo Muure nafta isku huraan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in 60 sano kadib uu hifafaalahaas buuqdo. Tusaale ahaan, markii lagu jiray nabadayntii deegaanka galbeedka Gaalkacyo ee Teerage, odayaashii ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Senator Cabdi Cawaale Qaydiid, General Gorod, Wasiir Dhaban Cad iyo Xildhibaano Puntland ah oo ay damceen dhallinyaro lasoo marin habaabiyey inay dhibaato u geystaan madaxdaas, in Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur iyo Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf ay si geesinimo leh uga hortageen isuna dhigeen xabadii oo ay la soo xabadii ay la soo baxsanayeen dhallinyaradu, taasoo Ilaahay mahadiisa ay ka dhalatay shirkii nabadeed ee ka dhacay Bandiiradley oo looga hadlay colaadda labada degaan. Shirka maanta ka socda Galdogob oo dhammaystirka iyo gogolxaar u ah dhammaan shirarka nabadda gobolka Mudug ee lagu soo afjarayo colaadaha muddada dheer soo socday degaankan. Waxaa kaloo keentay kalsooni dib loogu furay jidadkii xirnaa ee magaalada Gaalkacyo. Waxay kaloo keentay heshiis iyo is-afgarad taariikhi ah oo dhex mara dowladda Galmudug iyo Puntland oo ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha labada dowladeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan baaq u dirayaa, waxaan anigoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadda 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliyeed, baaq u dirayaa dhammaan degaanada colaadaha qorshaysan ka jiraan ee lagu burburinayo walaaltinimada iyo wadajirka inay ka waantoobaan kuna soo afmeeraan wada hadal iyo is-afgarad colaadaas. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas-uuliyadda ku jirto u wajahaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2021 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqdisiiyey uusan iska horkeenin. Joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fasilinta qabsoomidda doorashada dalka 2022. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoonin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhaweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaas aan si fiican ugu celiyo raasabcinaysiina, waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyayaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geeddi-socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato. Aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso.
وحان مرلبات أن جعلهاي فرينتي دوني جارتو عيد والبو الصومالية وحان مرينا مرحلة حساسية وحان مرينا مرحلة دو مرحلة دو حنون بنا وياها مر قارقو تان صومرني وحان رجينا يا حفلة دان ما تقال كعيل لو قبطي إن إيدات كرير بنتلان إيدات كصومالية يدمانتي إن نجلسو روح عصب وأن بدأ ذلك الصومالية ويستاجن إن وحي أن أرجنو إن خلديهين أن عدينو وحي كم تهي وجرجاريد ومد الصومالي يدو عند الوحمينين عند وحلويين وحن قباق يا سياسيين يوح جرتك يدتك الصوماليات إن عاد فضوا أي سكحوك بدين مجتمع الصومالي وددان كلمار من ودد ولا لا وحات صالو ومجالد قال كعيا وددك الصومالي سيد أكل قيم سم مجالدان أكل قيم سنتي ما أنت نودوين كشكو فرتي جعمها يسيسته جرو صدقين كلمار من مدبر كذب وحان ددك الرجال قال كعيا سجارة وبورنا يا إني أرنتاس وحكستو مالك لكدعاء إني تندب ونقول أمني جبل كمدوك ولا مطابتان خلاف جود الصومالي ود حين كرا مرة يرينه وحنقو أروار كنا خلاف سياسي يمد دستوري عنوية وأنا كدو دينا وأنا كجر نقصرينا لكن وحن آد ورجينا يا إن الحقوقين عاد فضة قبيالدة ورنتي وح أي دمشو أي أدكتها إلا صوكبه وحن رجينا يا مدحت الدولة الفيدرالكو إنه عقل قوض وصور نقضه وحن رجينا يا قدومك لبضة أقل إيه بارلمانك حبنيه يسر لبضة أقل إنه يسمير قبطه أي أدقما هي ففالا هذا سعلا واحد مودا إن لباب إنا يو أقل كيسره إن لباب إنا يو فيدراليزم كي إن لمرور سنة يو ثلاثي الدلك وأويرا أكتاه وحيد المغرادية دي الصومالي اللي حدين سيقالك اللي قم جاحبي وحان رجينا يا ضدك الصومالي قد لو أمر لك مقدنا ليري إني سن دبدا من أغدع خلط لكن خلطاتك دولة بسك أي سعودي إلا تعالى وحان رجينا يا إني وحول بهقاقان أي ميل وناكس النمران وحان أرجينا يا مجتمع الصومالي تقول وحان أرجينا يا إن أي ككبتان إن كستو مالي في حديثة لكن وانقر يا عاو لحدن سنة كذب إن أي مرغن نقموقت وانا حقيقة جرته وانا وحان سوقي سني وانا وحان أباهانا إن أنا نسمي دي سنوغبحنه من نمضى يدولة نمضى يهور مركة وإن أنا نسمي دي سنوشقينا وحان برشد الرير بنت الله سيقار أو برار جنيا إن الله يسكو خلدين بسمها يهر مركة يشقادة دولة نماء بنتلان دحل هذا اللقاء وضو يجي دي سعودك سياسة دلك الصومالي قودهان لقاء وضو وحام بلان قادينا وحام بلان قادينا إن يساكا يخلدين وحان حوق ساري دولنا بسمها عيدنك أتكينت النبت قليدا من نمضى بوشدر هير بنتلان هرمرينت النظام كسياسة دي حزابت بدن iyodin aad dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan rajaynayno inay wax ka bedel doonaan nolosha iyo barwaaqada bulshada reer Puntland dhamaantii guuleysta Soomaali meel kasta ay joogto ha guuleysato waxaan u rajaynayaa horumar waxaan leeyahay hambal iyo waxaan leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala afooyinka iyo dhibaatooyinka haya inuu Ilaahay ka sabta bixiyo inay noqdaan kuwa dantooda garta kuwa isu tanaasula kuwa si sax ah u fiiriy xaaladda dhabta ay jirta aad baad u mahadsantii wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad buu maasayay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waa yahay